assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda dalsan ee magaalada muqdisho. Waa barnaamijkeennii gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. barnaamijkan oo ah mid toddobaadla ah, hadduu allah awoodda lihi uu raalli ka dhigo, toddobaadkan waxaa barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa sarreynta sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta. sharciga, sarreyntiisa iyo xuquuqda muwaadiniinta. Muwaadiniintu ma yihiin kuwa xuquuqdooda la ilaaliyo oo la dhowro, siduuse sharcigu uu noqon karaa mid markasta sarreeya? barnaamijka inta badan mowduucaas ayaan maanta ku jexjexi doonaa hadduu allah awoodda lihi uu raalli ka dhigo, waxaana inagala qayb geli doonaa inta barnaamijku uu baxayo garyaqaan cismaan ibraahim xidig oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, iyo sidoo kale maryan cali xasan oo iyaduna ka soo howlgashay inta badan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. labadooduba barnaamijka ayay marti ku yihiin. garyaqaan cismaan, marka hore ku soo dhowo barnaamijka. waan ku dhowahay talsan iyo intaan dhegaysanayso waan salaamayaa. waya sidoo kale maryan, adiguna soo dhowo. waa ku dhowahay, aad ayaa mahadsan tahay. aqoonyahan cismaan ibraahim cali, waxaan rabnaa inaan ku weydiino cabashooyinka guud iyo sida loo maareeyo ee maxkamadaha, bal waa qaab noocee ah? wallaahi hadba cabashaduhu way kala duwan yihiin, waana heer hadba waxay ku xiran tahay heerka cabashadu ay la-eg tahay. cabashadu dadweynuhu ay cabanayaan, midna waa heer degmo, midna waa heer gobol. inta badan labadaasay u dhexeeyaan. waxaa jiri karta cabasho iyada la yiraahdo idaari oo maxkamada sare ka bilaabato. Si fiican. marka idaari ay tahay maxkamada sare ka bilaabataa, laakiin hadba mar waxay noqon kartaa arrimo qoys, maxkamad duxa iska leh, degmaa iska leh, waxay noqon kartaa dhaxal, waxaa iska leh degmaa iska leh, waxay noqon kartaa shaqaaqo yar oo dad kala gaartay, ama diris ah, ama problem yar, ama hanti aanan gaaraynin wax 3 milyan ka badneen ama ka yar. wixii sidaas lamid ah waxaa iska leh, sida sharciga u qoray degmo. cabashadu haddii ay tahay cabasho weyn ama dil ama hanti muguurto la kala haasto, sida guryo ama ashyaa kaleento, markaasi 3 milyan ka badan ayadan waxaa iska leh. dacwad maxkamadda gobolka iska leh. dacwad waxaa jirta ayada idaari la yiraahdo oo ka bilaabanayso in sida laga cabdo wasiir laga cabdo ama madaxweyne laga cabdo ama arrimo kaleento markaasi quseeyo, ama dacwad taalay maxkamad gobol ama maxkamad racfaan taalay oo sidii la rabi loo habraaci la rabi la raaci waaye oo ayada laga qaadanayo maxkamad sarqaab idaar loo gada, ayadana waa jirtaa. laakiin inta badan dacwadaha cabashadu degmo iyo gobol u badan. wayahay, waxaa jira xafiis garsoor oo garsoorayaashu ay ku midaysan yihiin ama ay hoos tagaan. xafiiskaas siduu u shaqeeyaa, garsoorayaasha shaqadoodu samaxay tahay? xafiis garsoor ee garsooradu ku midaysan yihiin, anigu ma aqaano, sharciguna ma qabo. haye, garsoorku wuu madax banaaya. si fiican. garsooruhu marka hore wuxuu ku imaadaa imtixaan, waxaa ka qaado gole adii garsoor, markaasi hadduu oo jiro golaha adiga garsoor hadduu jiran garsoor ma shaqayn karaa. golaha adiga garsoor marka oo ka qaado tababar oo maraa, sida qaanuunku uu sheegayo, maxkamad degmo kasoo bilaabaa, sanadoo tababar qaataa, dacwadaha yaryaraa loo dhiibaa inoo galo, markii tababarka uu ku guuleysta dacwadaha culusaa loo dhiibaa, garsooro degmo noqdaa, maxkamad degmo soo maraa, gudoomiye kasoo noqdaa, 4 sano 3 sano iyo maxkamad gobol usoo gudbaa. garsooruhu wuu madax banaaya. garsooruhu wax kasta buu ka madax banaaya, xukunkiisa asigaa u madax banaan. kaliya waxa laga doonayo waa inuu ilaahay uga baqo. laakiin xafiis shaqsiyan oo hoos tagayo oo micnihii oo ku midaysan ma jirto, sida qareenada oo kaleeto. waa garta, waxaa jira marka dadku ay dacwad rabaan inay maxkamadda usoo gudbiyaan, maxaa looga baahan yahay qofka muwaadinka ah ee dhibanaha ah ee raba inuu dacwoodo maxkamadaha, uu ka dacwoodo rabo, maxaa looga baahan yahay? dacwadu waa dacwo noocee ah? dacwadaha quseeya maxkamadda gobolka oo kale, dacwadu ma madaniya mise waa ciqaab? haddii ciqaab ee tahay, saldhigu tagaa qofka. si fiican. saldhigaa laga rabaa inay soo gudbiyaano, xeer ilaalinta soo gudbiyaano, xeer ilaalintii usoo booser garayso garsooruhu, garsooruhu la horgeeyo. si fiican. haddii ee tahay dacwad madaniya,
تي هاري أنكو صار شجبة سيف يعني هاد بو حلي أكتها أنت ال أكتها كباستي ده أبو ودي ده دعوة إسكالة إيجار صاروا إيه قصي سجلة قرية خانة مريم إن بل واحد نقول أنت سدى أي أشقي يعني إيجار صار كا إيو إن دة كدق مدو سدى أي سلف الجلان إن مركور بسم الله الرحمن الرحيم هذا وجو ما هتصنت هاي إن سيد الشرفت على إبرامج كان إن وجو مرتقاضي إن قصور كدق ماذا أرتو مركو هراء إن حبين تقصور كوا حبين مهم آه ومهم وقبل شذا يوجودهان ذلك إن كدق ماهان قصور كوا وش قياس وجو هبون إن ده كدق ماذا دجن إيه قصور كان حرير في عنا كده حياة ده اللي يرضى الدور كذاك قاتان قصور ك إن عدالتها دي ماشة ما دنا وإن إن لو ضن ولا ذو لو ضد جنا ذو إن سنة بتجلي أنا لوجود جوج وحا سامح كلام مفوضين كلا اللو إن كسكو إن قصور لهلا إن مركي لي راه ذو قصورنا قصور مركهرو وكبل هذا أساس ككوبات ضد كدي جانك ضد كدي جانك هدي أيوج سوء عدالت فلان إن سنة بتجلي أنا سوء عويان إن حالات دي مركز فضود إيش ليه كران وما بعنا محكمنا إن كل ما يان دق ماذا ما إيمان كرع ولا إسكالة لكن وحي أيها كوين هذا سنة بتقليها أي محكمة ضدك دعوتك لقبي وكلا قرق عضو أيضا عن سوق جارين محكمة دقود أي دقمة دينا الأحذية وحلو كلا حالين كرا خلافات كسوق جارين محكمة مرك قارو حالك عودة إن محكمة ذها قدوه ذا أي قلدات كدعا وبين آدن ضد باك شقين هي قلدات كمحكمة ذها كدعا يا ما حكونه لغفو ذا ذا كلو لفوليو محكمة إيه خدوا كارت وصالحان دب لجوء قادو إن صدق أي واحد عين أي قرط أحيان دعدو إن كنوا عاس ولي ملك قرنت حد أي جيران سيد الله ماريا سؤال شاس وحن ويدين يا إن قرية خان عثمان دعوذو بادي قرصرو قلد أقله ولقى دعوذو أنشح مرين تيسة جناح يسة شقق جوجين تيسة حاسك الجودة أذي قرصرو حليرا والسجال حبنا ككوان هدي أو قرصرو أو فضادو أما قلد أو قدو لكن اجتهاد كيس أو أحاي إنه أسجل وح أصحي كلي وح كبرنا وإن رعفان لقيقات أولو عليه أولو عليه رعفان لقيقات محكمة كسرس رعفان لقادنا هدي محكمة جوار كوجو رعفان لقيقات محكمة سرة محكمة رعفان كان أولي جيدا هدي قدامه أوجو محكمة رعفان كلقاته مرك محكمة رعفان ك موح عقابتها أو كلي محكمة قبل كوحي كصباح مس ستوس دعوته يفلن كرتا مايا وإن أصومر على بروسيجر كأما قبل دقمه أو كي ماذا ورحفان كوي ماذا رحفان أو كوي ماذا ما بيل كارو كوي ماذا أما محكمة قبل كأو كتجع أو تجع رحفان كوي وحكى لو جري كرت الدعوة أيضا محكمة سرك بلاوني سلاك لو صعيل كرا محكمة رحفان دعوة اسمه حين قن كرتا حطبو حيلك حين توحيت إداريا كميتة وحكى ميدا دعوة لو قلي رحفان قبل كلو قلي رعفان كمرتي محكمة صارت تكتي أما قاضب لقيتكي أما قف صار رح قال الرهبين وصار رح قالوا ولقيتكي محكمة صاروا يكسو علني صار رعفان كرعفان كي بالله ويسار كاس ويا هي وحيابها مرك قال دقمة كده عقلة إن أما هاها تو كيسس دقمة أي حل أوي سوسيدي لو ماريا سؤال شو محاس كلا قرية خانة مريم إن وحيابها دقمة كده إن محكمة دون أي حل مركز أويسو وحلو قد بيا محكمة قبل كبنادر محكمة قبل كبنادر نوا محكمة دي دقمويك تضبئي توانك دقمة قبل كبنادر كويا لا وحيابها إيسو حلين وايان واي دقمة كستو حلا دا محكمة مدنية محكمة مدنية قاوي حصور دعفة وحا حليا محكمة قبل كبنادر لابد قفا دي محكمة إسلي مادنا طبعا قف وما قر لها أنا إن بلشدة صوماليات بربر بدن بي مدكوس هجران شرعيجي iyo kala dambeynti iyo wax badan ba wadanka lumay sidee bulshada iyo qarsoorka iyo sharciga isla socda dadka loo bari kara oo loo fahansi kara adigoo maskaxdaada aqooneed iyo ay aragnimadaada shidhin sharciga inta aad ku guda jirto ka faa'iideysan hadba waxay ku xiran tahay qofka markaasi sharcigu ama meeha bulshada ee joogta jooga horto cadaaladu waxa ka bilaabataa gurigaaga si wanaagsan cadaaladu kan bilaabataa maxkamaddu dadka inta badan cadaaladu marka laga hadlayo maxkamaddu ay qabtaa maxkamaddu ay soo hadal qaadaa laakiin cadaaladu waxa ka bilaabataa adiga gurigaaga in qoyskaada aad u cadaalad samaysato si fiican haaskaada aad u cadaalad samaysato aruurtii aad u cadaalad samaysato diriska rasuulka kaleey salaam oo ka dardar aad u cadaalad samaysato ilaa inta markaas kuugu xeeran aad samaydo
qofka meeshii cadaaladdu joogo marka hadii la imaado oo si garsoorayaasha oo kale inta maxkamadii joogaan waxaa looga baahan yahay dadku ayagaa bari karaan cadaalad qofka uu imaado hadduu cadaalad helo musuqmaasuq laga ilaaliyo si alla kacabsiga loogu shaqeeyo sida shuruucda waddanka u degsan loo shaqeeyo waxaan aaminsanahay dadku inay jeclaanayo garyaqaanad maryan mararka qaar waxaa dhaca howlgallo amni xaqiijin ah oo laamaha amnigu ay sameeyaan dhallinyaro iyo dad baa lasoo qabtaa see loo maareeya ma helaan dhallinyaradaas cadaaladii ay u baahnaayeen iyo garsoorkii saxda ahaa horta anaga dalkeena culaysyo badanaa ka jira ma jeclin in dhallinyarada in cadaadis la saaro ma jeclin in falal ay ayagu lug ku lahayn dembigooda dusha laga saaro laakiin mar haddii la yidhaahdo amniga la xaqiijinaya ama sugidda amniga laga wada shaqeeyo waa in loo dulqaato waxyaabaha yaryarka ah ee ku hoos jira sugidda amniga dhallinyarada degmadana ayaga ka dhallinyaro ahaan ayay waxay isu abaabulaan inay qayb ka qaataan sugidda ammaanka soo qabasha marka ay dhacdana kolley waa la kala soocaya baaritaan marka ay maraana si nabadgelya ayay xafad ugu soo laabtaan tusaale ahaan oo kale dacwooyinka la xiriira dhulalka oo kale maxkamaddu door nooce ayay ka qaadataa wixii fudud oo markaas ka jira degmada sida dhul la ogyahay qofka iskale la ogyahay dokumentigiisa saxda ahna lahaayo maxkamaddu si toosa go-aan rasmiya uguma qaadan karto waayo maxkamad degmo waayo laakiin xalka ugu fudud ee labadaas qof ay ku kala bixi karaan maxkamadda gudaheeda gobol degmada lagu sameeyaa haddii arrinta intaas ay dhaaftana xalka ugu dambeeya waxaa qaatay maxkamadda gobolka banaadir waayahay markii tusaale ahaan oo kale ay dhacdo in dagaalo oo kale ay degmada gudaheeda ka dhacaan ama dad in loo kala garnaqan rabo kale ma odayaasha deegaanka gala mise toos maxkamadda ayaa loola xiriiraa sida kiisasku kale culusiinay ku xiran tahay dagaalku hadduu yahay dagaal iska xaafadeed laba reero isku diris ah khilaaf soo kala dhexgalay odayaasha xaafada xalka haddii ayagu ay dhammayn karaan maxkamadda ma gaaro waayo maxkamaddu dadka diris lamaana ayagaa diris ah dirisku hadday isu tanaasulaan iscaafiyaan odayaasha xaafadaa dhameeya laakiin haddii arintu ay noqoto kiis weyn oo dhibaata meesha ay ka jirto maxkamaddaa dhameysa garyaqaan cismaan dad badan oo waxaa jira duruufaysan oo aan gaari karin meelaha cadaaladda ay taalo maxkamadaha oo kale iyo degmooyinka tusaale ahaan dadka barakacayaasha oo kale ma mudan yihiin in meeshooda cadaaladda loogu geeyo waxaa jira waxa la yihahda waxaa jira mobile court oo inta badan hadda ma shaqeeyaano inta aan ka warhaayo sidii golihii adeega garsoorka loo kala diray muddo lix sana aba garsoorka oo ku jiray xaalad iska mugdi ah si fiican markii hadda laga hadlayo magaalada muqdisho laakiin xilligii kasoo bilaa cabdulaahi yuusuf shariif ilaa ciidiid dabayaqadkiisii mobile kaadku uu shaqeynayay xitaa ninka hadda ka horreeyey mobile kaadkaasa wuxuu sameeyaa oo maxkamadda guurguurto ama maxkamadda wareegta aldhaha meelaha cabashadu dadku masaakiinta ay degan yihiin iyo xerooyinka tegi jiray ma taqaana dacwadaha meeshooda uga qaadi jiray iyadana sharciga way ku banaan tahay mobile kaad in la sameeyo marka dadkaas goobtooda ayaa loogu tegayaa oo dacwadihii iyo cabashooyinka ay qabeen looga dhegeysana looga qorayaa si fiican kadib xukunadu intay ka dhici doonaan ma isla meeshii loogu tegay mise in maxkamaddii lala soo aado waxay ku xiran tahay horta dacwadu oo markaasi oo lagu jiro yaa iskale si fiican heerkeela egtaa ma dacwad oo mobile kaadka la qaado ma dacwad quseysaa maxkamadda gobolka ma dacwad quseysaa oo maxkamadihii degmada quseyso hadba dacwada meesha ay quseysaa la leedahay si fiican dacwooyinka la xiriira dhulalka oo kale maxkamaddu door nooce ayay ka qaadataa wixii fudud oo markaas ka jira degmada sida dhul la ogyahay qofka iskale la ogyahay dokumentigiisa saxda ahna lahaayo maxkamaddu si toosa go-aan rasmiya uguma qaadan karto waayo maxkamad degmo waayo laakiin xalka ugu fudud ee labadaas qof ay ku kala bixi karaan maxkamadda gudaheeda gobol degmada lagu sameeyaa haddii arrintu intaas ay dhaaftana xalka ugu dambeeya waxaa qaatay maxkamadda gobolka banaadir waayahay markii tusaale ahaan oo kale ay dhacdo in dagaalo oo kale ay degmada gudaheeda ka dhacaan ama dad in loo kala garnaqan rabo kale ma odayaasha deegaanka gala mise toos maxkamadda ayaa loola xiriiraa sida kiisasku kale culusiinay ku xiran tahay dagaalku hadduu yahay dagaal iska xaafadeed laba reero isku diris ah khilaaf soo kala dhexgalay odayaasha xaafada xalka haddii ayagu ay dhammayn karaan maxkamadda ma gaaro waayo maxkamaddu dadka diris lamaana ayagaa diris ah dirisku hadday isu tanaasulaan iscaafiyaan odayaasha xaafadaa dhameeya laakiin haddii arintu ay noqoto kiis weyn oo dhibaata meesha ay ka jirto maxkamaddaa dhameysa waa gartay doctor xidig
arrimaha sharciiga markii laga hadlayo aad buu fara badan yihiin waana bad in tusaale ahaan waxa jirta in marka qaar maxkamadaha dalka la soo taago in dad yar yar oo aroor u muuqda in marka qaarna ma noqon karaan dad weyn way noqon karaan in laakiin sharciiga in aroorta oo kaleeto in maxkamadaha la soo taago in muxuu dhigayaa ama u ogolaanayaa in qof da'yar la maxkamadeeyo horta sharcigi caruurtu markii laga hadlayo ma qofka aad ka hadlaysa ma caruur oo da'dii sharcigu uu sheegay 18 sano gaarina mise 18 sano oo ka sareeya maya waa da'yar waa 18 gaar waxa iska leh haddii qalad oo galo horta in xabsi lama geyn karo ilaan hadduu soomaali haddii aanu xabsiga caruurta ma haysano si fiican laakiin dacwadaasi waxaa iska leh guddoomiyaha maxkamadda gobolka shaqsiyan isaga ogolaaya hadbana waxa uu fiirinaya heerka dacwada ee la'eg tahay mar kastana damiinuu familkiisa uga yeela sidaasaa loo soo tagaa maxkamadda mararka qaar waxaa dhaca howlgallo amni xaqiijin ah oo laamaha amnigu ay sameeyaan dhallinyaro iyo dad baa lasoo qabtaa see loo maareeya ma helaan dhallinyaradaas cadaaladii ay u baahnaayeen iyo garsoorkii saxda ahaa garyaqaanad maryan horta annaga dalkeena culaysyo badan ayaa ka jira ma jeclin in dhallinyaradeena cadaadis la saaro ma jeclin in falal ay ayagu lug ku lahayn dembigooda dusha laga saaro laakiin mar haddii la yidhaahdo amnigaa la xaqiijinaya ama sugidda amniga laga wada shaqeeyo waa in loo dulqaato waxyaabaha yaryarka ah ee ku hoos jira sugidda amniga dhallinyarada degmadana ayaga ka dhallinyaro ahaan ayay waxay isu abaabulaan inay qeyb ka qaataan sugidda ammaanka soo qabasha marka ay dhacdana kulay waa la kala soocaya baaritaan marka ay maraana si nabadgelya ayay xafado ugu soo laabta waya ugu dambeyntii sidee dadka ay uga faa'iideysan karaan sharciga guud ee dalka tusaale ahaan waxaa jira duqeyn dhaqan oo kale oo mararka qaar markii ay wax dhacaan dhexda ka qabto oo iyagu xaliya su-aashaas waxaan weydiinayaa garyaqaan cismaan ummaddu wixii ayadu ay ku heshiiso oo aan shareecada islaam wax loogu dhigaynin wax dhibaata ma leh wada shaqeyn ma jirtaa ka dhexeeya dhaqanka iyo garsoorka hadbu dhaqanku waxaa la arkaa qofka isaga markaas mas-uulka ka ahaa ama nabdoonka u ahaa marka laga soo xiro markaasna waa lala tacaamulaa maasha allah waya ugu dambeyntii baaqaaga guud muxuu yahay oo bulshada aada u jeedinayso dhinaca sharciga la xidhiiro waxaan faraa sharcigu ama cadaaladdu sharcigu horta mar kastaaba waxaa waajiba in la dhowro dadku dad islaama waayo cadaaladdun waxay ka bilaabataa guryaha ka bilaabataa in qof loonbu qofkii ama u dhow ama waxa ay kala dhexeeyaan ilaahay inuu oga baqo ugu dambeyntii garyaqaanad maryan sidee isleedahay waa lagu heli karaa garsoor dhammaystiran dhallinyaro la shaqeynaysa qeybihii kala duwanaa ee bulshada ururadii degmada isku xirnaan noocaasa sidee loo heli karaa horta marka hore dhibaato kasta ee dalka jirta waxaa samata bixiya dadkiisa especially waxaa samata bixiya dhallinyaradiisa garsoor iyo cadaalad iyo sinaan wax walba waxaanu ku heli karnaa anagoo iscafinna isu tanaasulna ogaana inaan dad walaala ahnahay cadaaladna aan u baahanna tiirka koowaad ee dalkeenna u baahan yahay hadda waa cadaalad haddaa anagoo dhan gacmaha isqabsanan waa heli karnaa cadaalad sax ugu dambeyntii marka maxaad ku baaqaysaa baaqiga ugu dambeeya waxaa waaye dhallinyarada soomaaliyeed min gobol degmo tuulo meel walba ay joogaan inay garab istaagaan hay-adaha amniga hay-adaha garsoorka guud ahaan dowladda si aan uga baxno xaaladda adag ee dalkugu jiro waayahay aad bay u mahadsan yihiin kuwaasi waxay ahaayeen garyaqaan cismaan ibraahim cali xidig oo ka tirsan garyaqaanada maxkamadda gobolka banaadir iyo sidoo kale garyaqaan maryan xasan cali oo iyaduna ka mid ah garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir mid ka mid a labadooduba barnaamijka ayay maanta marti iigu ahaayeen oo ay markaasi igala qayb galayeen bal waayahay markana dhinacii sheekada ama majaajiladii ka hadlaysay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda aan idinku weeciyo wariyaha kuuqle baartood si fiican u waraabe wariya cabdullah geesir si fiican biyaha ugu shushub nio shaqaalooyinka labadan bir maba shaqaysaanba asendada dhan waxaa waa iga bahdil moosa in si fiican loo shaqeeyo waay aye asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu
يو نينك مش اسكلا هذيك ميا واد جوجو مش انا يعني هو مسؤول كه هي نينك مسؤول كلا ايشاك ما هيك انت انا ولا هذا النار النار تقولين ولا هذا النار شقدان كصباح قال ترتيبه ولا هذا النار انا ود حق نيساج نيو شيك ان كو هيا معنا مش انا قاعد اسكلا يا ماشان انا قاعد اسكلا انا قاعد اسكلا شيكم يا شيكم شيكم يا ما والله با تسنا كوره ماشان انا لهاي اسندان اسندان ابكوغي كو اركويا أسندنا أبكوغي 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 شنات أيقتي أنا حلاقي أنا إيشك أنا إسكالي بتلاقي بتق بتق يا كأنت ميا أبكو أنت اللي جارب شيء أسندنا لواتن سنة كور لبك مغنا وطن كاتل لبك صلاة أنا لواتن سنة إيفيل قاس دافع أسندنا أنا إسكاله نيو إردان كبح إردان ما تقانا كبح حديك والله بلات لوا حيكور أركي وإردان كبح مايي أسندنا أنا إسكاله شرعي أنا أوه استاي شرعي هذا أوه استشك شرعي حلا شرعي محلا محلا ما مع ما معنا شرعي شري واش لو كان دوكومنتي كيس انا غايستو انا ما يبيع مسمع ويستا لا لا بنا وركس كما درني لا ويستا لا لا بنا ديس ديس شيش واحد شرعي ياكل هلو يا شرعي واحد ما مجرو انا عاوا هذا وما هو قبصا شرعي علاه تقاني بشرعي ما با قاني شرعي دري شرعي درا اه هذا عند قروقي شرعي درك سو قشه شرعي كلها انا اسكلي شرعي ما حلها ما بقول انا ليها ما ادري ليها شرعي درك سو انا روح مكو شيغا وحان ليها واحد انا روح مكو شيغا عندكم ما اغاني شرعي ما اغاني وربيرتا انا اسكلي نيو رومرتا بيرتا لنا ها انا اسكلي انا انا اسكو ودله مع البيرا شيغو انا اسكلي هذا لو اتصل انا ما غمقنا يا كسي ابكوغي ابك ابا ماشي قلبت او قلت موالنت هذه ابك ما هني وباش اسد لا اتصل كره ما غنا يجري يجري انك يا له دومينتي او استا دومينتي على شرعي او طق ماشي ارد شرعي او طق شرعي ها قلت كان شرعي مجرى در بلك شرعي واجرى حدو جري جاي قبل قبل يقاد قبل قبل ما هني وشرعي كان او طق لي وركان يبو قاد اسك ديس انا كورر ما فينا يا انا كورر السمول لا شانك خلاص ماني واحد كلام هي شيء وهر سبولي هر قرعة مرة دماتي أوه دماتي يا هدي تاعنتا هدي تاعنتا رير سبول رير سبول هدي تاعنتا لان دايرة نحن ورموها تاعي نشيكا إيش غير نشيكو هذا واحد كلام شو هو شيء شرعي يا جرو شرعي أو كل بحنا نيو هذا دكومنتك آه جديد على شيء هو جديد بو شك شرعي ما جرو آه شرعي قال لا إمو شرعي هو هستا لا إمو أنا ماري وياي بحكم يعني هاي سيد راعي مش أنا أسكله أنا رحوق جاي موجود أرض ورحوق بشه واحد مطر شرعي يا واحد ترى شرعي عن قول أول تجرو جاي هذه ورنا لما ضف إيه وين نمر شرعي أول تجينا أنا ما يقال جاي ما هو أول سؤال أنا أول تجينا شرعي تجينا بحكبة تواترنا سو أفضل ما رودا سو أفضل شرعي نص وقت أكيد كان أسين ده كان سو هذه اليوم ورنيه وشرعي سو قال مجري وحن أنا قا أسكله وحول أدوية نقول سوق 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 ما هذا بوق ضد وين أتينك بوق أنا مش سكوا استمعت هاي هذا رحمة كوشة قا هاي هذا وأنا صوت ده حق شيء آه هرت اللفت السيت هاي ما صوت هنا شوف ورسيت هاي كده بمركو ورس السيت هنا سوا كده هاي كودي وهم كله هاي ونذ ذا كان صوت يو أفكا ذا حمبو يواس بسم الله ما هذا ما هذا عني ولا هذا هرت هالسويدي هاي أنا عليها ها وأبك أب يجت جن هاي هاي ونك الحدوة بنا بسكره نيكة نيكة أكتر وارواح كسم أقول أنا كم كره هذا ما حيا أنا ما قش أقول أنا مجرى هذا أنا خبرير السبولة سك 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 مرة مو من هذا هذا أسفهنه وح هانس مصبر مقرع مخنس عاو لكن نين كان وح كويس تد إن قدد مسلم يعني ولا له عن هاي إن أنا كوجر قاد نو سجل إن أنا جرسين أذين أنا كوسين وح خلدن عربنا إن أنا كود إذا حذين لوين وقرت مركب الواحد هاي ستد يبكى نين كان كشيء جنس أما أصنع قوة شجعنا بل إنه شجت أنا ده حذين أنا شجعني شجع شجعت أنا نجيبلا بس شجعني شجع أرت أنا شجع ده جايسو من كان حقيس كسعتين مس بني أدنى ما نويس بني أدنى ما وصلنا بني أدنى مصاب كسر سفي أنا هذا روح مني شجع دولك أنا أسكرا يقدر غاجي سدحين بيقدر غاجي نما قانة ليو ده جايسو فيري نكان شرعيا اسكو هسنا قدول كان انا اسكلي 20 سنه كوره كان مقناي ما انت ااو امادي مركو با بيرتس او بيرناي ان اركي وان داني غوني ان ودا بان شرعي مش انا اسكلي دوكمنتي صحه وايستا شرعيا ودا تقنا وديدين هذا شرعي ما با اغاني دغيسو وران كولا هادلا هي وحان كو شوان كو سؤالو كويديا وحان را اني جوابتي هي نيو مرا انا كام ادي مك اني متغانا ما يا نيكاس ما اقتغانا نيكاس بابا غانبو حنيك لاودينا مدين غانو الا انه حان ربنا دحدحادين او مسلمني مو اه مدي لبات ما لا صوت دولكان اديغا انت ما جيفت ادي واسح لا محل سي حوا انت انا اه انت ما جيفت اديغا نبتغلي نبتغلي سما هاي صابرت نبتغلي ليس اه هاي نبتغلي محله فيري وراني شرعي اني نبتغلي وما بقى غانبو هذا هذاك اسكدا فاديه
فيري ممكن انك ماشان وحجرة بيرتان اجيدي ولا الاليا ما مولاك جرا ماشان بلد كاس او ديفينيسو ما مولاك جرا ددا او يعني او يعني ادي كوما قيه نبض قليها اي شغل هذا ما فهمتي مركز ما تان ادي هداني كان كوي مادي كودا يعني بيتا اناس كالي ina buuxa mise ma baahan beerta abka abaanana degayso he anko reer soo noqdo se warka sorto ina dheedi aan reer sabool iyo reer ambo oo ay iyo reer ashun iyo waqti soo dhamaatay wa bahri bahay kaas niyo ninka sharci haduu leeyahay adigana sharcigaaga iskooda imaaw dad odiyalaana hayana ka kama dawaatra kama dawke ina degayso ninka degayso mar ay askariyana laa ina dar wiilkaadan yar oo degayso ninkan odaga war macquul uu ku sheegay ma fahanti war bisil uu ku sheegay oo hada bini aadan waxa maqliis ala cunay war bisil aad degayso ma degayso fursad isii degayso ay waxu siinay deegaankan ilaalmadiisa waxa iska leh dad maxaa la raaday u shaqeeyo dawladan iyo maxaa la raaday amnigan waxa jira maxkamad sharci lagu kala baxo adiga marka hada dad qabtid ama dad laga qabo waxa sharci ina u hoggaansato sharciga oo aad dadka aad ka garbaxdo adeer sharci iyo dawlad ma aqaano adeer hada ku qabso ku qadimisid aad wado Allahu Akbar ya iskeela xog yi adeer meeshan dhashiika ka shaqeynayo dawlad kama shaqeynayso sharci kama yaalo dhashiika qiisa marka sadda fiir adeer harra adiga inay maqashid sharci inika aad sharci dhan ii soo raara inta aan aleekum assalaam aleekum meesha buuq kujir maxayta maxaa dhaca meesha buuq kujiro arimo hajira arimo isku haysana koodi niyo maya maya suk adey afudana kala taga mesha suk maxaa ka tega hay adey waa noo kuna gaana ku aqaana adiga mesha amnigeena sugoona wa ogahay amnigeysa kan keena amnige sugeyso maxay ta booqay tuturidka iyo maxaa maxaa la hadal maro ma daday giya adey ruux ma ku sheega hay adiga miya ninka hano berted bilbilaha ya ninkan iima hay yaa waan ninkan miya ninka mesh taagan macbuusta wato hay wuxuu taagan yahay beertan aniga iska leh asendada ana iska leh aniga waa la shaqeeyaa asendada abka ab ka awul anko reer sabule wuxuu taagan yahay aniga iska leh aniga sharci adduun maba aqaanabo war sharci ma aqaana adiga ana askari sharci ma aqaan dhaw sabe adiga naftiga shaatiga toos soo bismillah aniga ni how horta nin boolis ah wax ma ka tirsantaa laanta ma ka tirsantaa mise aniga war deegaankan dhan ciidanka amniga oo sugaayaanahay oo booliska oo ilaaliyo oo ilaaliyo haye asentadaada iyo hantidaada iyo guryahaaga iyo cagaf cagaftaada iyo waxaaga dhan hadii booliska joogi lahayn meesha ma nagu kugu mari lahayn ma jir lahayn hadii cadaalad jir lahayn meesha ma asentadaan cambahan iyo qumbahan iyo dunidan iyo ma meesha kugu alla imos may walaal saxanta ma fahantay adi hadda waxaaga ani intan ku kasay horto way badantahay adi miyi taqaan laag ani booliska meeshan mutaak shaqeynay sax ma fahanti adiga sharcigaaga hadduu ku saxsan yahay waa qeer hadduu san ku saxsanayn waa qeer dib mala labadaba ninka walaalka ahna hasna hadduu saxsan yahay hadoon u saxsanayn labadaba waa qeer ninka inda cadays oo soo galabey maxaa idinka inda cadays ah ma jir sharciga wata ku dhahay sharciga aawada tagno adiga booliski taagan oo askariga ilaalada deegaanka taagan aba kun adeer sharci ma aqaan dhaw saabe aniga wax xoleeyga sidee aan leeyahay een ninkan horta adiga magacaaga maxuu ahaa sheekh aniga sheekh abdirahmaan abdirahmaanow ani horta muddo badan meeshan ku arkay ninkan warkiisa muxumo sharciga aan tagno ku dhahooya niyo sharciga aan idin geeyna anaga booliisana aan wadno maxkamada aan idin geeyno oo bi furta maxaa dhahaa dacwadihiin kala qorta qof kasta dukumeentidiisa yahay doonto markaas adiga sharciyaga doora asiga sharciyisa hadonto war xun miya adiga shaqo ma hasta waxa ay okay ani hadda wax ma ka qabo kanani booliis aan shaqadeeda ma laakiin aan idin wado waana wadaa oo ma sharciyaga geysa ma taas ku heesana abnikan hay bas na kana niwaka ana ka sibeena koodi koodi booliis ka adiga wa ma sha Allah bil fiir aan soo baxay kan wa ma daadiga yahay koodi her ambo iyo her ashun iyo her sabulu leeyahay sharciyaga ayaa loo taka sharciyaga aan wada tagno habis na kaana kaana nawada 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 habis aanu wixiga soo qaadanaa guud ahaan saaxiibada aanu jecelnahay oo intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu uga hadlaynay garsoorka iyo cadaaladda oo todobaadkan aan diirada ku saareynay
sarreynta sharciga iyo xaqa muwaadiniinta intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh